Ururka Midenta guud ee Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan ballaaran oo ay ugu hadlayeen midnimada ummada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa wadaniinta dalkooda ka ciribtira qabyaalada, jahliga iyo kala qaybsanaanta. Waxaana kulankooda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxda ururka, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Midenta guud ee Soomaaliyeed socdaal aadan ayaa ka waramaya muhiimadda kulankan iyo waxyaabaha u qabsoomay ururkooda. Xildhibaanada ka qaybgala kulankan ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyay waxqabadka iyo sida ay ugu taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay dhinaca kale si murugo leh ay ugu hadleen dhibistii halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhega, iyagoo ku tilmaamay mid niyajab ku abuurtay muwaadiniinta Soomaaliyeed. waxaa mahadsan ay aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhalinyaradan hawshan ku fakartay waqtigan xaadirka oo aad u adag oo Soomaalida ku adag. Kuwa ku fakaray waxay la mid yihiin kuwa SYL waqtigeedii fakaray baa la mid yihiin. dhalinyaradan waa la jiraa, wareystaan idin leenahay, ururo kale oo idinla mid aba iyaguna soo socda, kuwaasaad iskaashan doontaan keligiin maahidin. Soomaali oo dhan baa gaaleeg maayo gadaashina kusoo fayb doonta haddaalina. Waqtigii jaatuusku waa dhammaaday, waqtigii gumaysigu waa dhammaaday. Dadkaani hal ummada weeye, ummadna laga burburin karo haddaa ujeeriyaati kale. Waxaa dowladdeedu ay samaysay maalin dhaweyd oo ah in halgamaa Soomaaliyeed sarkaal ciidanka qalabka sida Soomaaliya ka tirsan dhulkiisii jooga, caruurtiisii la jooga, eelkiisii la jooga, in inta la garbaduubo loo dhiibo dad cadow ah oo aan u naxayn oo la ogyahay waxay ku samaynayaan. Yacni arrintaasi waxay niyad jabinaysaa fariinta ay dhiibayso ma aha Qalbidhega keliya, waxay niyad jabinaysaa qof kastoo Soomaaliyeed. Ayay karaamada ka qaadaysaa, waxay dishay qadiyadii Soomaaliyeed, waxay niyad jabisay dad halka ku jiray, waxay dishay ninka qofka Soomaaliga ah, qofka maganta ku ah. Haddii la soo aado dhaqankii Soomaaliyeed uu ahaa, haddii la soo aado adaa dhimanaya markooda magantaada, ninna lama bixi karo, magantii baana lakaa baxa. Hajira Duqadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.